ومناسبت بلادنا لغو شاعين اي افر مراشاحة او كالاترتاما يقولها وكيلة دا قبل كتوغدير يقولها الدقان كدقما دا برعو مناسبت دانو سوين لوسو اغا اسما اي لغو قبته هو تاليش برعو اي مغالا دا برعو مراشاحين تا مناسبت داني لو قبته اي اكلاه محمد جامع دنبيل بلاكي اي احمد محمد اسماعيل الدب او ترتاما يقولها وكيلة دا سومالي لانا قبل كتوغدير يسيدو كلا عبد ابراهيم شاقور اي احمد حيس دربان او ترتاما يقولها الدقان كدقما دا برعو oo ka sharaxan xisbiga kulmiye gudida uqaashi iyo wax garad ka beelaha soo xulay murashixintani madax dhaqameed iyo sidoo kale murashixin kale oo munaasabada ka hadlay waxay bogaadiyeen murashixintan isku sidkan haflad taa'in la shaacinayo xubno loo xulay inay bulshada iyo qaranka golayaasha loo xulayo ay ka mid noqdaan oo wax ku soo kordhiyaan labada xildhibaan ee baarlamaanka iyo labada deegaanka markaanu wax badan eegnay markaanu muddo badan ka fikireynay markaanu duruufaha dalka ku xeeran oo dad badan nala qabo aanu si gaar ah anagoo lix jecel ka qabnaa waxaanu ka qaadi weynay oo aanu door bidnay war aynu fariheenna iyo hawsheenna dib isaga dhiganee maanta afartan aynu soo saarno barqada insha allahu tacaala halkan afartan nin laba gees isku raacsan tahay isku sidkan tahay daahir iyo allamagan iyo xuseen abdille waxa loo soo xulay somaliland waxa loo soo xulay qaranka halkan fadhiya waxa loo soo xulay xisbiga kulmiye aad iyo aad baa umaadsantiin ajiibkaana soo ajiibteen ee xafladda nagala soo qayb gasheen idinkoo meel dhow iyo meel dheerba ka yimi waxaanu odhan jirnay waa sugaynaye sidii isagan roob oo si sanudaay maysi soo simay waa isi soo simeen in ilaahay lagu guureeyo loogu duceeya waxaanu leenahay ummadda halkan soo sharaftayna waxaanu ilaahay uga mahadnaqaynaa in sidaa aynoo soo sharfayn ilaahay u sharfo ummadda karaamada leh ee derejooyinka badan leh ee ka soo qayb gashay shirka ee u timi reerka na soo sharaftay waxaan leeyahay ilaahay ha idin karaameeyo waana soo karaamaysa war waa soo baxay seelaha shakiine war baaqigana intan mudan habar jeclo siiya dad reer guuraada oo maalinba meel tegaya iyo dad beeralay ahoo deegaanaho fadhiya doorashadoodu isku qorshama noqon karto rajaynayaa xildhibaanada aynu maanta doorarayno iyo ragga cusub aynu doorarayno haddii arrimaha ay waxba ka bedeli waayaan dee doorasho dambaba inaan iska dayno ilaahay waxaan ka baryayaa inay nimadii jiraan la idinka dhigo inaad soo baxdaan inaanu idinku tacabno guul iyo goobanni baan idiin rajaynayaa dhammaantiinba imika waa soo camirteen laakiin waxaa loo baahan yahay maalinta farta lagu fidayo in aada soo camirtaan reerku waa baarqabadii somalilan oo waa awne inagana waa iska keen sharfayeen waa mahadsantii war arka sida maanta beelahani u midaysan yihiin siday musharixinta u keeneen siday mid u yihiin sidaasoo kale ayaa idinkana laydinka rabaa idinkana waanu idiin mahadnaqaynaa odayada iyo madaxda reeraha ee nimanka karaameeyey ee u gartay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin la soo xulaynaya raggii aynu ka filaynay inay qaranka hogaamiyaan oo wax ku soo kordhiyaan in sha allahu tacaala waa inuu ducaynaynaa oo ducunba halka ka bannaan ilaahay subxaana watacaala uu hawl yareeyo isku haynta bulshada gobolka deganaad joogtaan madax wax uruurisa inaad noqotaan baa laydinka baahan yahay daahir faarax allamagan cabdulle iyo xuseen cabdulle aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin beeshii jirta noqda ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in ilaahay idinku guuleeyo murashixinta la shaaciyey iyaguna halkaasi ka hadlay waxay u mahadnaqeen taageerayaashooda iyo horta marka hore uga mahadnaqayaa dhammaan dadkaa ka soo qayb galay ee lasoo sharfay inay nagala qayb qaataan shaacinta xafladeeda ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan noqonno kuwii soo baxa ee aa codkooda ku taageertaan bulca hiil bay u baahan tahay hiilkay u baahan tahay waa codkii nafartiinna ku jira inaa ugu hiilisaan marwooyin deegaanka intaba idinka mahadcelinaynaa xafladan soo dhaweynta ee quruxda badan iyo shaacinta waxaan ku rajo weynahay inaan awoodda saaro sidaan uga shaqayn lahaa sidii loo horumarin lahaa gobolkan togdheer waxaan u baahannahay inuu isdhexgelinno aqoonyahanka iyo odayaasha iyo ganacsatada sida deegaanada horumarayba ay isu dhexgeliyeen gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka cabdikariin xinif gudoomiyaha gobolka togdheer maxamed diiriya xayd agaasimaha komishanka xakamaynta aidiska sahre maxamed xuseen siyaasiyiinta kalaah maxamuud xaashi cabd iyo axmed nuur faahiyo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay soo dhoweeyeen murashixintan iyo beelaha soo xulay
hambalyada waxa iska leh beelaha soo xulay afarta musharax ee halka jooga hambalyada iska leh hadaan xisbiga kulmiye afarta musharax waanu qaadanay waanu aqbalay bogaadinayaa iyo bulshadan guddiga guuliyo gobolnimana waa bogaadinayaa iyagana waa u ducaynaynaa burco maanta waxay u baahan tahay iyo tog dheer iyo somalilandba hiil hiilkula dadka haya laba jeer bay hayaan marka musharaxa la dhugayo waa hiil marka loo codaynayana waa hiil ilaahayna inamada haynagu guulayay inaan soo saarno aniguna dee qayb baan inamada ka ahayo dee reerkan 10 jeer iyo 20 jeer wax ka badan baan ahay anigu reerka kale gaashaanbuurta kale axmed faaraxna iyana 10 jeer baan ahay labada reerba waxaan ku bogaadinayaa sida wanaagsan ay wax u soo xuleen talada iyo guddida ku soo xuleen war xildhibaanadii inoo keentee in yar baa inoo hadhay hinjiyay aynu nahno maalinta gacanta inaynu gacanteenna siino maskaxdeenna siino maalkeenna siino ayaan idinka codsanaya jaamac salebaan cumar bulsha tv magaalada burco